yaraan 20 qof ayaa ku dhintay kadib markii weerar lagu qaaday tuulooyin ku yaala waqooyi galbeed Burkina Faso. Dablay aan haybtooda la aqoon oo saarna mootooyin ayaa galabnimadii sabtidii weeraray tuulada Lambadamol oo ku taala gobolka Zeno ee dalkaasi, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Weerarkani ayaa imanaya toddobaadun kadib markii 39 qof ay ku dhinteen weerar ay maleeshiyaad ku qaadeen suuq ku yaala Burkina Faso. Waxaa bilooyinkii ugu dambeysay sare u kacayay weerarada ay gobolladaasi ka geysteen kooxaha jihadoonka. Waxay arrintan imanaysaa xilli Faransiisku uu shaaca ka qaaday in 600 oo ciidan uu dirayo gobolka Saaxil si uga hortagaan halista amni. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.